subax wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada wararka raadiyaha kulmiye saaka kooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: ciidamada ammaanka oo saaka xiray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho; doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeba; guddiga doorashooyinka banaadiriga oo shaaciyay qabashada doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka; ilaan soo wajahday dadka degan tuulooyinka u dhow magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe; abaar iyo biyo la'aan ka jirta gobolka Awdal oo saameyn ku yeeshay dadka ku nool gobolkaasi; iyo 10 qof oo ku geeriyootay shil ka dhacay dalka Suudaan. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. Waa subaxnimo qamiis ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17ka bisha 2aad sanadka 2022. Warkaas oo dhan Cabdullaahi Kulmiye Cadow ayaa la diyaarisay. Cali Ibrahim Cabdullaahi waad mahadsantahay. Wadooyinka ugu waaweyn magaalada Muqdisho qaarkood ayaa saakay xiran sababo la xiriira doorasho la filayo in ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, taas oo maamulka Somaliland oo gobollada waqooyi ee Soomaaliya xubno ka soo jeeda ay doorashadooda ay ka dhacayso iskoolka Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa istuudiyaha igula sugan. Ciidamada ammaanka ayaa saaka xiray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Wadooyinka ay xireen ciidamada waxaa ka mid ah wadada soo gasha taalada daljirka Daasoon, isgooska Ceelgaabta iyo qaar kale. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka dadka shacabka ay u diidayaan inay u gudbaan xaafada ka tirsan degmada Xamarjajab. Ujeedka loo xiray wadooyinka ayaa waxaa lagu sheegay in maanta magaalada Muqdisho lagu dooran doono kuraas ka mid ah golaha shacabka ee ka imaanaya gobollada waqooyi. Arintan ayaa imaanaysa xilli dhowaan isgooska Ceelgaabta ee Muqdisho qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey gaari ay saarnaayeen ergada doorashooyinka. Doorashada golaha shacabka oo ay ka harsantahay ku dhawaad 10 cisho ayaa waxaa maamul goboleedyada qaar aysan bilaabin deegaan doorashada labaad ee maamul kasta. Koonfur Galbeed ayaana ah maamulka keliya ee deegaan doorashada labaad bilaabay, halka maamulada Jubbaland iyo Puntland aysan ka dhicin wax doorashada toddobaadyadii la soo dhaafay. 25-ka bishan ayay golaha wadatashi ee qaran ku jaangooyeen in lasoo gabagabeeyo doorashooyinka golaha shacabka, waxayna u muuqataa in mar kale dib u dhac uu ku imaan karo jadwalkii loo asteeyey doorashooyinka. Magaalada Dhuusamareebna maanta kuraas ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka 11-aad ayaa waxaa la filayaa in ay ka dhacdo halkaasi. Farxaan Axmed Cabdi ayaa Dhuusamareeb ku sugan oo warkan inoo soo diray. Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug lagu qabanayaa doorashada 3 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Kuraasta maanta doorashadooda lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb ayaa kala ah kursiga sumadiisu tahay hoob 147, hoob 155, hoob 135. Kursiga koowaad oo sumadiisu tahay hoob 147 waxaa ku tartamaya Shamsa Cabdullaahi Maxamed iyo Xildhibaan Mahad Salaad oo isagu kursigan ku fadhiyay 8 sano ee lasoo dhaafay. Kursiga labaad oo sumadiisu tahay hoob 155 oo hadda ku fadhiyo Xildhibaan Sakiriya Xasan Sheekh Cali ayaa waxaa ku tartamaya Maxamed Xuseen Abuukar iyo Maxamed Saciid Cabdullaahi, halka kursiga saddexaad oo isna sumadiisu tahay hoob 135 uuna ku fadhiyo guddoomiyaha guddiga amniga ee golaha shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax Geesi ayaa hadda waxaa ku loolamaya Cumar Cali Cabdi iyo Cabdullaahi Axmed Cabdi. Amniga guud ee gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa aad loo adkeeyey, waxaana wadooyinka magaalada jooga ciidamo aad u fara badan oo isugu jira boolis iyo nabad sugid. Maamulka Galmudug ayaa horey u qabtay doorashada ilaa iyo 19 mudane oo ka tirsan baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya. Waxaa dhowaan la filayaa in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ay doorashada kuraasta golaha shacabka ee degan doorashada labaad ay ka bilaabi doonaan magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Midug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb. Weli arrimaha doorashooyinka ayaynu ku jiraa ee guddiga doorashooyinka beelaha banaadiriga ayaa waxa ay shaaciyeen qabashada kuraas ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddiga maamula doorashooyinka xildhibaanada banaadiriga ayaa jadwalka doorashada 5 kursi ee beelaha banaadiriga ugu horreeya ku metali doona golaha shacabka ayaa waxaa lagu dooran doonaa magaalada Muqdisho. Kuraastan ay shaaciyeen guddiga waxaa ka mid ah hob 265, hob 266, hob 105, hob 84, hob 134. Xubnaha horey ugu fadhiyey kuraastan ayaa waxaa ka mid ah Lufti Shariif Maxamed Cumar, Biibi Khaliif Maxamed, Neylaani Jeylaani Nuur Iker, Fahme Axmed Nuur,
يا خالد معو عبد القادر بيالعان ايا وحا ايسو وجهدي دادك ديگن تولوين كدو دو مغالا دا جوهر ايو قبل كاشابه لها دحي ايو غورا دادكاسي اي شاگين ان وبيغي قبي احان باو قري بشير عالي داهر ايا جوهر واركان انو غصو ديري dadka degan tuulooyin hoose maada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan waxa soo hoosaaray biyeri aad u daran taasoo saameen xoogan ku yeelatay dadka ku dhaqan hareeraha wabiga Shabeelle kuwaas oo badankood isticmaalaya wabiga haatan biyihii laga waayay dadkana ay bilaabeen in ay xin qotaan hadaba qaar ka mid ah hoosaska ku dhaqan hareeraha wabiga Shabeelle ayaa idaacada kulmay ugu warbixiyay biyerida haatan soo hoosaartay iyo xinka haatan ay ka qodanayaan wabiga dhexdiisa biyo asad biyo aan kasoo dooray wabiga xinka qotaa aan ka shabtaa biyo wiila aan tuulada eelkeeda nahmala biyo qable ma eelkeeda gudoomiyaha tuulada Bayaxa oo ka mid ah tuulooyinka hoosimaada degmada Jowhar ayaa qeyla dhaan xoogan ka muujiyay biyerada jirta tuulada Bayaxa oo qoysaska degan badankood ay isticmaali jireen wabiga Shabeelle bulshada degan tuulada Bayaxa aqabada ugu horeysa waxa ka jirta biyo la'aan aad u baahsan wabiga Shabeelle oo aad biyo yareeyay aad arkayso caruurta yaryarka oo laba jirka saddex jirka inay wabiga dhex marayaan si wado kale ciyaalka kale ay dhirtay aan biyo ay banooni iska ciyaarayeen sidaas darteed wabiga waxa aga cabsanay ama aga baqanay hadii la isticmaalo wabigaan biyaha dhintay inay bulshada ay ku dhacdo shuban biyood wax leeyahay haqiiqatan sax waaye biyaha waa dhinteen marka waxaan la wadaagnaa hadii nahay ama gudigii ama haweenki ama dhalinyaradii waxaan aga digni inay wabigaas la isticmaali karin ama haweenka ay dhalaabta iska dhadhaqdaan waxaan dhaahnaa marka dhalinyaradii isilqaame xin hala qodo sidii haweenka ay cuntada ay raashinka ugu karsada caruurtoodii sidaas darteed ceel waa ku yaalaan tuulada laakiin ceel wax tar leh ama tayo leh ma laha marka waxaan aniga u sheegayna hadii ay gudoomiyaha tuulada Bayaxa Nuux Aadan Axmed maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ama hay'adaha caalamiga oo Jowhar joogo sidaas darteed bulshada ku dhaqan tuulada Bayaxa sidee loo baahis lahay ama dhibaatooyinka laga bixi lahay ceel wax tar leh tayo leh oo riig ah in loo helo bulshadaas ay wax u taraayo sida haqiiqatan wabiga marka qaar ka dhibaato badan aan ku qabnaa mar waa soo fataha sidaas darteed sida aan aga maarno ay bulshada wax u tarto in ceel fiican oo tayo leh wabiga Shabeelle ayaa waxa uu maraa degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe taasoo inta badan dadka degan hareeraha wabiga ay badankood isticmaalaan biyaha wabiga inta badan aysan jirin ceel biyoodyo ay biyaha ka cabaan dadka ku dhaqan hareeraha wabiga Shabeelle Bashir Cali Daahir Radio Kulmiye Jowhar abaar iyo biyo la'aan ayaa waxa ay si aad ah ugu baahday dadka ku dhaqan di gobolka Awdal oo ka tirsan maamulka Soomaaliland xaaladda abaaraha ka jirta gobolka Awdal ayaa waxa ay tahay mid ka sii dareysa waxaana ay qeyla dhaan ay ka soo yareysaa dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool miyiga gobolkaasi qaar ka mid ah dadka shacabka ah ayaa waxa ay sheegeen in abaarta iyo biyo la'aanta ka jirta gobolka Awdal ay si aad ah ay ugu baabbe'een dadka deegaanadaasi ku dhaqan waxana ay sheegeen in xaaladoodu ay tahay mid aad u liidata waxa ayna dalbadeen in gurmad degdeg ah lala soo gaaro si gaar ahna waxa ay uga dalbadeen gurmadkaasi dadka ku dhaqan ama u dhashay gobolka Awdal deegaanka inta ka warhaya abaarina ka waa heysa rag dhimashadeena waa heysa aniga dambuurta ma ku wada liisan yahay u dhimashadiisa wax saaka naxdin laga qabo arrihi ma joogo dadoon baa ku daba dhintay oo sida hay iyo sida loo hayay uu buundoobada irkaday maxaa la wuxuu qaaditay waa wada sidaa dhaw hadba xooluhu cunayaan ma isdhaac ilaaneen inuu arigu ka dhiman lahaa dulnimu ka iyo ka dhintay arigu mubtaan wax tan ma qabay gaajadi uu balaysay waa wada sidaa dhaw ku inta ilaa hadda baad ma yanti lugahay uu gaaree nid gaari aan ku maray lugaha ma kuma meel ka fuula gaare ee arradu waa ibi ee ilaahay soo waxo digayeyeen waxay gurmadeed dawladdu taraysa iyada taqaan aad digmada deegaanka aadan waaga warano waxaan haysataa abaar dad iyo abaar diyoon haysataa waxa weeyaan xoolaha xanuunada ku jira geela dhiig la haya oo dhintaa beeraha qaar baa ka madhayba oo wax yarba ugu jira arigu waa saaka daaliga xooluhu way bukaan shadu weyd waxaan u yimid qaar xoolo daweyn xoolaha ay daweynayeen waxay aan talaalka u idin imanaya annagu daweyntu baan nahay halka warkaasi aad kala socotaan waa raadiyo kulmiye
toban qof ayaa waxa ay ku geeriyootay shil gaadiid oo ka dhacay dalka Suudaan. Toban qof ayaa waxa ay ku geeriyooday soddon kalena waxa ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay waqooyiga Kordofaan ee koonfurta Suudaan. Bayaan uu soo saaray booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in toban qof ay ku geeriyoodeen soddon kalena ay ku dhaawacmeen waddada Khartuum El Fashir ee deegaanka Bara ee gobolka waqooyiga Kordofaan. Waxa ay ku macneeyeen in shirku uu ka dhashay laba bas oo rakaab ah ay isku dhaceen maadaama xawli badan uu sababay isku dhacoodii kadibna uu rogmaday mid ka mid ah basaskaasi. Sannad kasta shilalka gaadiidka ah ee ka dhaca dalka Suudaan ayaa waxa ay waxyeelo u geystaan nolosha boqolaal qof. Dowladduna waxa ay ku macnaysay sababa ay ka mid yihiin dayactir la'aanta waddooyinka, xawliga xaddaafka ah ee wadayaasha, iyo iyagoo si qaldan loo kaxeeyo gawaarida. Marka la eego tirakoobkii ugu dambeeyey ee rasmiga ahaa 2018-kii, mas-uuliyiintu waxa ay diiwaan geliyeen dhacdooyinka 9,823 shil oo gaadiid ah, waxaana uu sababay geerida 3,314 ruux. Warkii oo aad kala socoteen raadiyo kulmiye saaki waa nagintaa.